مش الماء. عمر كتب ابو الاغمي سيغدا وش الماء. دبكو كلا اريايو عيان كدودكيو تعالى ذاك سارك دنيا ذاك تاتان. كلا اريايو عيان كتوتكيو تعالى ذاك سارك دنيا ذاك تاتان. تكسي باها دوكرو تبول كيس يقاداي. تكسي باها دوكرو تبول كيس يقاداي. من حجين ودبت بحي هذا لدو دلدلي دايل قاب مقول ما. من حجين ودبت بحي هذا لدو دلدلي. الحمد لله رب العالمين وبين السنة على أمور الدنيا والدين. een halka maanta waxaan joognaa Washington DC waxaan ku soo dhaweeyay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi qof waliba soo ka soo kicitay dalka Mareykanka meel shii uu ka joogay wadamo kale fog fog iyo intii magaalada gobolka wadanka ka deganayba taas waa aanu madaxweynaha geeynaa ku sabuur gareyno waan ka hornimaad inaan soo dhaweeyno alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahayna waa lagu guuleeyay een dadkii meelahan waxa kale la carareen laba islaamood baan aragnay iyo odimala intiina markay arkay inta ka tarad badan leeyahay xoog badan la waba yaacayba jaantaa rogan waxaan leeyahay Soomaaliland meel kasta oo jooganba guriyo gobolnimo qaranku waa mid weeye maanta oo kale waa mid walaa xisbiyeenaan aqoon walaa wax kale inaan aqoon qarankeenu maanta qarankeenu maanta waa mid guriyata hal qurayn uu hilba wada dhashiyo maanta oo kale waxa weeye waa hilba wada dhashiyo hayb qurayn uu hilba wada dhashiyo hayb qurayn uu waxa ku soo dhaweynayaan marti sharafta waaweyn ee hadii ku riyeen maxaan ku raayay mas'uuliyadda ee jaaliyaha ka kala socda ku soo dhawoween waxa weeye waa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac waxaan u hadlayaa dhammaan jaaliyada joogta Washington DC, Maryland iyo Virginia iyo sii u dhantay North America-ba. Anigu waxaan ahay afayeenka Somaliland Strategic Group oo ah ururka samafalka ama la taliyaha Somaliland ee Mareykanka. Waxaan leeyahay jaaliyada Somaliland maanta si wanaagsan bay uga soo qayb gashay madaxweynuhu khudbad caqiibo leh oo sharaf leh oo Soomaaliland maanta karaamadeedii iyo sharafteedii inay maanta dowlad nahay iyo inaynu dal nahay inaynu ka mid nahay qaaradda Afrika iyo adduunyadaba inay maanta Soomaaliland loo baahan yahay aynaku inaanay cud u baahnayn ayaynu tusnay inaka laynoo baahan yahay maanta waxaa laynoo baahan yahay maanta waxaynu ku taallaa meel muhiima waxa maanta la tusay waxaan Afrika ka socda iyo Yurub ka socda iyo meel walba inay Soomaaliland nabadda koo ka tahay inay Soomaaliland ka tahay wada tashiga in lala tashado oo lagala tashado nabadda lagala tashado horumarka laba tusho dhaqaalaha intaaba madaxweynaha maanta wuxuu soo bandhigay caalamka caalamka aad buu soo dhaweeyay madaxweynaha caalamkani wuxuu leeyahay maanta war Soomaaliland anaka idiin baahan natusa nabadda saa u dhaliseen natusa horumarka u dhaliseen natusa shacabkiina saa u mideyseen natusa sida dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo sharafta Soomaaliland leedahay sida u dhaliseen natusa oo aanu ka baranno taasaa maanta la soo bandhigay waa farxad weeye madaxweynaha iyo guftigiisana waan soo dhaweynay hawshaasina si wanaagsan bay u socotaa waana wanaagsanay nimankii dadkii lahaa waxba lama daaraaday inaga soo dhaliseen afar qof oo la soo habaabiyey ayaa halka isugu yimid waana dad cuqdaysan marka inaga waxba ka odhamina taa laakiin jaaliyadda Soomaaliland waxaanu maanta siqiirinaa ilaa iyo bari ilaa galbeed Soomaaliland way mideysan tahay dadka halkaa maanta jooga isugu yimid meel walba Soomaaliland waa mid weye midkeenna waxa weeye nabadeenna guusheenna horumarkeenna iyo dalkeenna jecel lahay waa guul iyo gobonimo allahu akbar allahu akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato imigana waxaan ku gudbinayaa hablaha halka isugu yimid ee maasaaka halka taagnaa ee inay Soomaaliland qadiyadooda in halka u taagnaadeen ayaan ku gudbinayaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh asalaamu calaykum halkan waxaan salaan uga gudbinayaa dhammaan reer Soomaaliland meel kasta joogaan dalkii dabadaba maanta farxad weyn ayaynu ahayd madaxweynaha iyagii nagu soo booqday dalka Mareykanka Washington DC maanta waxaan halka isugu nimi inaanu support u muujino oo aanu qadiyadeeda isdhinac taagno waxaa halkan nagu soo yimi oo iyaguna calamaan buluuga sitay qolyaha reer Soomaaliya oo afar qof saddex qof ahaa maasha allah aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliland horey u socotay waana socon doontaa soddon sano ayay nabadgelyo ahayd insha allah guul iyo gobonimo aan rajaynayaa.
Soomaaliland socdaa shoo xidigaha dusheed iyo samada uu socotaa kiisiga iyo samir een marka hore waan salaamayaa baahda TV-ga qaranka een aan waxa ku hadlayaa afka jaaliyada Ohio kulli gudoomiyaha hore ugu hadlay Washington DC een magacaygu waa Cabdisalaam Cali Maxamed een waxaan halkan u nimid taageerada qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo soo dhaweynta madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaaliland guul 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 qurba joogtu waa mid waana gacmahaysa haystaan mucaaradii maxafad waxaan u soo jeedinaynaa een qulqul joogtana inay saa qurba joogta ku daydaan oo gacmahays qabsadaan wixii siyaasadeena inagu dhexdeena ee xalfintana isku hayno ha ka weynaato waa meelaha ka weynaato qaranimadeena iyo difaacina Jamhuuriyadda Soomaaliland هذا كبدين ما يوحنا ليه هي سمال لانقول سمال هنولاتو سمال هنولاتو سمال هنولاتو سمال هنولاتو Thank you very much. هذا اللي بس هو كوبي كرا ما قاعدوا في ما محمد عار وحن هرت هاجنا هاي هول كيم ده حوينك قد بدينا Heritage Foundation وحن آدو سلام يا دمان كومونيتيكا غير سومالي لان غير واشنطن يو انت كلا نوقت مي كومونيتيكا ده كلا نوقي مي تعرفها ين فرتشينيا آدو نوضة سلام يا ما ده حوينه هني ما شاء الله maanta day ishi buqtay ku bikaacsan noqotay in yar oo wuxoogaa yaba halka taagna oo in wuxuu haa inaga soo horjeeday laakiin waanu ku baabineey ma sha Allah aad iyo aad baan isu soo abaabulayna kuna inkastoo hoolkana lagaga wada jiro de qudbada aanu ku wada jirnay intayada kalana de inta gudaha iyo dabadaba waanu ka wada daahraadeena ma sha Allah aad iyo aadna waanu salaamay waxaan kala hada salaamaya dhamaan shacabka reer Soomaaliland gudeeyo dabad ayaan iyagana salaamaya waxaan kala salaamaya dhamaan community-yada kale nooga yimi فرشيني هريريهذا وهاي كم بتاعي ما شاء الله من الصورة دوانو بدناي ما شاء الله وانا سأنا إسا نهوشنا سداس كده ما نسا وانا إنه يجيلن دم بهوشو سلام عليكم بحال ذكر سلام يا قرآن عدد كيسة هالك هو سومالي لان مدنما مدنما قول مدنما قول هالك ولا يسقو ولا يميد ما أنت ولا ولا هذلا يا سفي عم بيرد عضي مدحويله نقول بكل ما يقود بديسي هذه آد بنو شعلة هذه آد بنو سمال لانو شعلة هذه آد بنو جهل كما ينها الجماعة شهر نوان وهاين صادق على ما يسوع الجماعة يسوع دقيقة ما أنت ركيب أنا كتشرنا وحين جا صهر شيء هذا دعه طب كين جا صهر شيء هذا دعه سمال لان هقوله يستو هتشرتو هتشوكتو إذا أفكار في عناصيه وحروح بدر الله هين قديقو سالين أقو فرح سين ما تالين أقو وذا فرحه إلهي تاسن وكرر تينا إن شاء الله بسم الله الكريم تاسن وكرر تينا إن سداسن كودم يجي قولي يا جبرني ما قولي يا جبرني ما قولي يا جبرني ما الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله مقعد إبراهيم خليل إبراهيم كسوق اعتمي وهايو ونت هاجن هالكنين موجش درين كيس موادني ما and كل سو دويو مدحونا تمرد سمالان يا حريركا أوجبكا إن شاء الله إلى هاي فلقي سنة نقوم دون حرير سوي شرنا وين بدنا شقية and ما أنتوا حاولن كراهل أنا هدا مكسوك وهذا الكبدين ماي و national day في فصل سوماليلان سوماليلان قولي يقبلني منو رشينا يا لما أنتي نأد بدل ما هسنتي ساوم وتشتندرين كنا موادنا ما تفيق قرنكا أو إسمه هيك نقول شرنا مر والبا هملاينكا شعبكا iyo dawladda baynu hirgeliyo oo lagu soo boodaysna mareekan aad baa ugu mahadcelinaya aad baa idin salaamayaa dhamaantiin assalaamu alaykum waraxmatullaah aniga magacaaga lay qadan sugaal kana mid ah dadka degan magaaladan Virginia DC area maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan taagnaado inaan taageero madaxweynahayaga madaxweynaha ayaguna si fiican madaxweynaheena si fiican buu u hadlay si fiican buu waxaan ku message-keenay u gudbiyay marka waxaan la lahaa reer Soomaaliland maalinta qaranka iyo maalinta mucaaradnimada hal kala saaro hal isku duubnaado een haduun bay bilaabatay horey nagu soconayna een waxaan ku ritaan oo kala soo socota adduunka oo dhan Soomaaliland way jirisa way joogisa Soomaaliland han oolaato Samu anu teqino, bahay dar dar wari, tani ba way ku yelsin. Nikan daris wanaagiyo, ina labada loqoniyo.
قومه آنو ديقنو حبا حيدا نينيني إركساري برسو دومي إركساري برسو دومي إركساري برسو دومي إركساري برسو دومي إركساري برسو دومي